assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kusoo dhawaada rafiqii akademi cashirkeenna wuxuu ku saabsan yahay ereye cusub oo aanuu kasoo qaatay dhawaqa ga iyo j sida shaashada inooga moqoto ereyga u horeeya waxawaaye gooti oo jilibka ah gooti haddii ay badan yihiin waxaa laleeyahay magooti oo jilbo haddii aan ka abuurno jumlad aan ka dhisno waxay noqoni goti langu linauma jilibkeyga wuu xanuunayaa ereyga labaad waa gonga oo ku dhufasho ama kudhicid ah wax lagu dhaco ama lagu dhufto ah waxaanu ka abuurnay jumlada ah alini gonga kicwa wuxuu igu dhuftay madaxa wuxuu igu dhuftay madaxa gonga waa kudhufasho ama kudhicid cerega saddexaad waa godhooro coi joodari godhooro joodari usilaaliye godhooro yaangu haa ku seexan joodarigayga usilaaliye godhooro yaangu haa ku seexan joodarigayga ereyga afaraad waa guumu guumu waxaa waaye wax adag ama adeeg jumlada aan ka dhisay ereyga guumu waxaa waaye manenohaya ni maguumu ereyadani way adag yihiin ereyadani ama magacyadani way adag yihiin maneno haya ni magumu marka meesha dambe waxaa lagu daray ma ubaalgu daraylaakiin ereyga waaum ereyga shanaad waa guusa gusa, gusa oo ah taabasha ama daarid wax sidaa loo daaraaya ama la taabanaaya jumladda aan ka dhisay waa usiguuse simuyangu usiguuse simuyangu ha daarin telefoonkayga ama ha taaban telefoonkayga uus guuse simyangu cerega kale waa gita gitaa siwarka inooga moqonaayo shaashada gitaa marka jumlada aan ka dhisay waa umesikiya sautiyaa gitaa ma maqashay dhawaqa gitaaga ama codka gitaaga umesikia sautiya gitaa ma maqashay dhawaqa gitaaga gitaagana waa qalabka gitaaga ee sabarkiis inoo moqdo magac kale waa erega kale waa jina oo magac ah jina magac jumlada aan ka dhisay waa jinalangu ni axmed magacayga waa axmed magacayga waa axmed jinalangu n axmed eriga kale waa jana oo shalay ah jana shalay jana shalay alikuja jana alikuja jana wuxuu yimid shalay wuxuu yimid shalay alikuja jana wuxuu yimid shalay ama shali buu yimid erega kalena waa juuzi oo daraad ah hadda waxaanu soo marnay shali tan daraad way daraad shalay maalintii ka horeysay jumlada aan ka dhisay waa tulifunguwa shule juuzi waxaanu furnay iskuulka daraad unuashuljuz iskuulku waxaan furnay daraad tulifunguwa shule juuzi iskuulku waxaan furnay daraad magaca kale waa jino oo ih ilig haddii ay badan yihiin waxay noqonayaan meeno meeno oo ih ilkaha ilkaha jino laakiin waa hal ilig oo kiliix jumlada Jumla de... aan ka dhisi waxaa waaye neliumwa najino waxaa i xanuunay iliga nliumwanajino neliumwa najino waxaa i xanuunay iliga jumlada magaca kale ereyga kale waa jiji oo ah caasimad caasimada jiji la nairobi linawatu wengi jumlada aan ka abuuraywaa jiji la nairobi linawatwengi caasimada nairobi waxay leedahay dad aad u fara badan ama waxaa ku nool dad badan jiji la nairobi linawatwengi caasimada nairobi dad badan baa ku nool erega kale waa jambo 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 waxawaaye arin waxaa kalo noqon kartaa jambo oo salaan oo lagu leeyahay ma nabadba okole haddii lagu dhaha jambo waa lagu dhihi karaa laakiin jambodan waxaawaaye arin haddii ay badan yihiin waxay noqonaysaa mambo oo arimo ah arrimo nimesikia jambola kufuraahisha jumlada aan ka abuuri waa nimesikia jambo la kufuraahisha waxaan maqlay arin farxad leh erega kale waa jua oo qorax ah jua qorax jua limetua qoraxda way dhacday jua limetua qoraxdu way dhacday waxaa kaloo loo isticmaali karaa erega juwa ma garatay ama ma taqaanaa haddii la dhihi rabo qofka unajua ayaa la leeyahay unajua huyo mumtu ma taqaanaa qofkaani ama ma kasi qofkaan joto eriga kale waa joto kulayl joto kulayl jumlada aan ka dhisay ama sentenseka aan ka abuuray waa ninahizi joto waxaan dareemayaa kulayl ninahizi joto waxaan dareemayaa kulayl ninahizi joto waxaan dareemayaa kulayl snte ka kuam فidيo wad kumsantahay da wa dawashada malk l subsrib